guddida joogtada ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta kulan ugu yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire. Shirkan guddi hoosaadka golaha guurtida u qaabilsan joogtada oo hoggaaminayay isla markaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal dheer oo la xiriira shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ka jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire. Waxa uu sheegay in wasaaradda dadaal xooggan ay ka wado arrimaha dibadda isla markaana aasaaskeedii la waqtigan la joogo ay maalinba maalinta ka sii dambaysa ku tallaabsanayso horumar. Wasiirku waxa uu kala faahfaahin ka bixiyay wasaaradda iyo waaxyaheeda kala duwan iyo xiriirada inta badan ay la sameeyso wadamada caalamka. Dr. Sacad Cali Shire oo sharax ka bixinaya shaqada wasaaradda waxa uu yiri: afarta bilood ee aan joogay waxaan soo maray afar wadan. Waxaan soo maray Djibouti iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Ingiriiska. Afarta wadan waxaan soo maray. Waxaan la kulmay madaxweynaha Djibouti, xagga madaxweynayaasha. Waxaan la kulmay 8 wasiir khaarijiyeed, ayaan la kulmay intaas ka Djibouti iyo wasiir dowladda Ethiopia ee arrimaha dibadda, wasiirka khaarijiga ee Swaziland, Malawi, South Sudan, Ghana, wasiirka Afrika ee UK, Ingiriiska, iyo ninka socda wasaaradda khaarijiga ee Faransiiska. Inta waan kulmay, waxaan kaloo la kulmay ilaa 16 safiir baan la kulmay. Intooda badan safaraan ku tegay Nairobi, wadanka Kenya, oo ka mid yihiin safiirka masaarida ee jooga Djibouti, safaaradda UK, Turkiga, Denmark, Norway, Sweden, Finland, Germany, France, Japan, Holland, Talyaaniga, Maraykanka, EU-da, Saudiga. Xildhibaanada golaha guurtida ee qaabilsan guddida joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa mid mid su'aal uga weydiiyey shaqada wasaaradda xiriirka caalamiga iyo iskaashiga caalamiga ee dhinaca dibadda, waxaana wasiirku halkaasi uu kaga jawaabay su'aalihii kala duwanaa ee xildhibaanada golaha guurtida ay ka weydiiyeen. Kulankan guddi hoosaadka golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo joogtada qaabilsan ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo inta badan ay u qabtaan oo ugu yeedhaan wasiirada ka tirsan xukuumadda iyo shaqada qaranka ay u hayaan. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Soomaaliland, Hargeysa.